كاموس ديك بيرد فارس كاموس دمشي يوحي كو هي كادي انت باشو انت صاحب وان صاحب يا قدومي وأنا بربران نبضة هرجيسان نبضة برعا نبضة بورمان نبضة وربيا دونيسا يا دونيسا دوام ميلاد بورس بلا عن لبا دوا إن إن مثل نباكلي إيه كان لو تجي دون هذا اللي يقوم ويا ما هي هذا اللي واحد اللي بهو كذا أنا ما ترو واحد ويان مال قرون بالقصود دولايو مال شنو واحد ويا وحويان والله صعنور ولا هنا كل شيء دولي ما كل اللي شيء دولينا غير كذي دجنا أنا والله جا قبض صدق إنك أنا والله جا قبض صدق لكن هو دور شوكنا هو دور شوكنا وعيدك هو دور شوكا لا بد أصلا تاسيا والله بد أي نوع لو يرير ورم وح كنا كذا كم أنت كم أنت شيء جاي وح كنا وح كنا ما كنا أنت هي نندن دون نندن wax kaloo jiraa ma jiraan intaas waa inta waa nabadweyn madaxweynuhu baaq maanta halka ay taagantay waxa weeyaan war mar hadii aynu mar hadii qarankan aynu xeerar samaysanay qalad iyo sax siday doontaba hawl dhacday mar hadii commissionkii doorashooyinku qaranku cayimay muddada doorashada iyo sidee u kala horeeyaan waxaan soo jeedinaynaa waliba qolada xisbiyada mucaaradka u soo jeedinaynaa nina ruku sheegin rukuma ooye wax la doonayaa inay go'aan qaraar qaataan hoggaamintu waa markay kugu adag tahay oo aad liqdo qaraarka hadii taageerayaashaada aad is leedahay kelmadda ka soo baxdaa waxbay ka dhiciifinaysa waxa hubaalan ku dhirigelinayna inta dadka markaad go'aanka qaraar ee geesinimada qaateen nabadda iyo qaranka u danta inta ku taageeraysay ku raacaysa ka badanaysa inta ka cadhoota marka waxaan ku dhirinaynaa inay qaataan mar haddii commissionka doorashooyinku cayimay muddadii oo yiraahdeen ururadii baa horeeya dib kaloo taagan oo maanta halka siyaasadda lagu taagani ma jirto weliba waa xisbiyadii waa xisbiyadii waaweynaa weeyaan mucaaradka jiray ayuunbaa maanta weli taagan arrinkoo dhawaaqa ugu badan ee laga sugayaana waa xisbigii wadani inuu mowqif adag iska taago oo maanta masiirka qarankan miiskiisa uu qaato waxaan filayaa rajaynayaa ilaahayna uga baryaynaa inuu iyagana salasiiyo sida khayrku ku jiro arrimaha ku hoos jira oo dhammina inamad meel jooga iyo wuxuuna waxay salka ku hayaan waa khilaafka yare taagan unbay salka ku hayaan anigu waxaan soo jeedinayaa goluhuna inuu guddi u saaro oo dee dadka loo tago oo guddidaasi xilqaanto oo dee laga hawlgalo oo shirgudoonka aan u soo jeedinaynaa ma qabo shir gudoonku deen wax raday oo intaynu guddi goluhu intuu is afkaysa saaray wax is weydiiyay oo intuu shir gudoonka uu la tagay shir gudoonku joojiyeyna dee ma jiro marka waxaan soo jeedinaynaa un haddii aynu talo dee iyo halkaynu ka galayno intaynu af isu nimaadno inu shir gudoonka la tashanno dee waddadii inoo habboon inu markaa isla qaadanno haddii xitaa raggii tegay ee uu guddoomiyuhu sheegay leeyahay cid baa ku maqnayd xitaa ciddii haddaynu ka wardoon tegayno oo noolana war halkee wax idiin marayaa waxaan soo jeedinaa guddoomiye inaad adiga laf idinkuna noo dirtaan xitaa hadday cidi ku maqnayd inaanu ka daba tagno oo la yidhaahdo war xake wax idin marayaan miyaan idin xoojinaa maxaanu idinla qabannaa ma idinkaa ku filan dabeetana jawaab guddidaasi ku soo celiso dee wixii la qabanayaba anigu nabad un baan u haystaa dalka nabad baan ku ogahay dalka meelo yaryar oo wax ka yaraa dhacdhacayaan maraykanka wax ka dhacaan meel walba way ka dhacaan ciraaq bay ka dhaceen wax walba way ka dhaceen waxba maaha waa hadal waa wax yar oo fudud oo la gaari karo nabadda laga doonayaana waxa weeye gogol buu madaxweynuhu fidiyey gogol ayuu fidiyey cid walba wuu fidiyey
marka den nabadii hadii ima weydo laba waxba imaaya in xabadi timaado oo lagu qariyo oo lagu buufiyo iyo in nabadii la galo waa labada midun oo madaxweynaha la maqlo maxaa salbaan loo haystaa mar hore uu den nabad ku baaqeen madaxda dalka ay nabad ku baaqeen ayaan gogol baanu doonaynaa war kaalaya waa la doonay goluhu miyuu iska tagaa isagoo nabadiba jirin oo cidig doonayn xaggan qabtaa ima cidiba ma rabtee madaxweynihii baan la rabin oo nabadii ku baaqay xalku muxuu yahay dee waa la buufinayaa soo maatan xalku kaasuu noqonayaayo sababtoo ah war aamus deg beerde war iska aamus dib jiriyo wuxuu ikaadi aan dabaasho aan soo haabto waan soo haabanayaa guddoomiye halkaaska waan dhigayaa nabaddu maanta waa nabad weyn baan dee taagnahay anigu nabad baan arkayaa wax nabadoo wax dhiboo jiraa ma jiraan waa midhan meelo ka dhacdhacaya berberaan nabada hargeysaa nabada burcaa nabada booramaa nabada waa miyaa doonaysaa yaa doonaysaa de waa midhan buurta gacan libaa de waa inamadeedni baa galay iminkaan loo tegi doonaa haddii aad leedo iyagoon waa imaanayaa haddii aad leedo wax dhibahoo jiraana ma jiro waxa weeyaan meel qoruun baa lagu soo duulayo meeshan waxa weeye waxa weeyaan waa laascaano waa layna ku soo duulay markii la soo duulayna reerkii deganaana waa laga qabsaday innakana waa laga qabsaday laakiin waa dul joogna waa dul joogna waa ciidanku waa dul jooga labadaasina taasi waa labadaa inood oo yaryar warma wax kala jira kumaa sheegaya wax kale wax kale ma jiraan dee nothing wax kaloo jiraa ma jiraan intaas waa intaa waa nabad weyn madaxweynuu baaq nacal la yimaado waxaan doonayaa kale kii kale ishaqo kii kale iya kii kale nabadgelyada warmaa kii kale muxuu ahaa deegaaminta halkaa waan ka dhaafay intaasaan kuj deegaamiintii baan gaadhaya deegaamiinta waaryaale debergii hore geeliya waxbaa la kala dhaqayay iminka dhul baa la kala dhacaa dhulkii de maxkamad baa la geeyaa mudday socotaa taasan waa iska nabad weyn wax dhiba anigu ma arkayo waa wax iska dhammaanaya dowlad iyo sheekadeeda weeye kale waa tuma xeerka nabadgelyada guud xeerka nabadgelyada guud waa bilayska waa bilayska waa arrinta bilayska taas waxa weeye hawl buu ku jiraa iminkoo dagaalayo waxbaa socsocdaa la leeyahay waxa weeyaan maanta markay soo baaqdaan ayuu taasaa dhammaan doontaa waasalaamu calaykum dowladda ayaa day mucaarad tahay wada miiskaana soo wada fadhiisa inaguna goobjoor aan ku noqonno aan la joogno aan ogaanno kii wax qalloocinaya markaa inaan warkadda maha qaaluunku waa kan koor yaalle ka raac nin walbana wada habeen dhowita hadlaya baa wuxuu yidhi dee waddanka dagaal laga rido kolley uun reer togdheer buu habaan umanaya meelahaas buu ahaa wuxuu yidhi ka soo socdo maxaad u iman buu yidhi ka joogowse maxaad xukumi waa run haddii meeshaba wixii ka baxo ninka dagaalamaya muxuu ku dagaalami maxaa meeshii bayaale lagu bakeeli tegi ka joogaase muxuu ku joogi waxaan leeyahay aun anugu soo dhowy ku soo koobayaa wadabkaas war sharciyada inoo yaalla aanu noqonno war waa maxay telefishinadan laga akhriyay reer hebel ee jubba hebel iyo jubba hebel ee raaska hoose loo sii degay ee aytonku ka socda war miynaan qaran ahayn soddon saniyo dheeraad bijisharaya waa sidii see u soconaynaa
دارنا نغير ير أو نقدر ير أو نغير إنكاري ير يا شقيه وشرعي كل شقيه واحد شرعي بمركا أنكو عدينا وأنكو دلقة جرو وده حضر والله يسكون وجهه الله يسقبته الله يسكون لحجوه لكن نكيف الرناوي حولينا اللي يرنا أرنا رد بين أقول لي تي أنا جوا حيرة هاي ما أنت إيش كتر سيبا أنا جوا إنه أقول لي تي أنكو نقاعنا تاي حبط لقاته سو تافر إيش كان شكله عادي ما هاي لقى فايدي ما هاي لما ده نحن أرنتو كتر إيش كفايدي خسارة يمدينا أوربا لما شاتي من بور بور بايو وخد دكان دارو والله يا كارنا ما هنا ويارك من غوري ما هنا الكورين لا وأنا عقلي إني قرأت كأنه من الكورين وحلاه وإيش قاعدين وحين سروع بارو لنا واحد شرعي اللي قصوا سار مجب وهي شرعي كقول إنه ولا جيت سين كرات بيه تاو وحلاه ورميس كود هذا الكهل إسبوعي ما دو ميس كود هذا الكهل إسبوعي ما دو حرقه ود هذا وود هذا الواحد نقول ما يسنو لكن وعائلتي وكنا نقول ده هذا كوري بوينو وروح دكان محل لكن دفاع انجري وينو وصوت السنوات دي اللي راديو طبعا كوري بوس عني ودباتوي دباتوي يعني مش عارفين نصير راح هذا الله كله كل واحد يجيب كمان دعيم وحسوا كتير